guddiga golaha wasiirada ee loo xil saaray ka soo tala bixinta qorshaha amniga caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa saldhigga degmada wadajir uga qayb galay kulan looga hadlayay dardargelinta amniga iyo u kuurgelidda xaaladda amni ee magaalada muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa xaaladda degmada wadajir iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda waxa ay ka wareysteen maamulka degmada wadajir iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka amniga. Kulanka oo saacado dhowr qaatay ayaa waxaa aada loo falanqeeyey howlgallada kala duwan oo ciidanka amniga ka wadaan xaafadaha iyo wadooyinka magaalada muqdisho, waxaana aada loo bogaadiyey howlaha amni ee ka socda degmooyinka gobolka banaadir. Duqa magaalada muqdisho mudane injineer Iriso oo kulanka hadlay ayaa ku bogaadiyey saraakiisha ciidamada amniga iyo maamulada degmooyinka xoojinta amniga caasimadda iyo sidoo kale in loo turo shacabka magaalada. Kulanka kadib ayaa guddigii golaha wasiirada ee loo xil saaray ka soo tala bixinta amniga caasimadda iyo maamul gobolka banaadir ayaa waxay kormeero kala duwan ku sameeyeen qaar ka mid ah wadooyinka iyo xaafadaha degmada wadajir, halkaasi oo ay ku diyaarsanaayeen ciidamo si gaar ah howlgallo kala duwan uga waday wadooyinka degmada wadajir. Mas-uuliyiintan ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay saraakiishii u taagneed sugidda amniga wadooyinka magaalada muqdisho iyagoo ku bogaadiyey dardargelinta howlaha amni ee socda. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir mudane maxamed cabdulaahi maxamed tuulax ayaa ugu dambeyn warbaahinta ugu warbixiyey kulankii dhacay iyo waxyaabihii looga hadlay. Waxaan hadda joognaa isgooska banaadir, waxay tageen guddigu isgoysyada kala duwan ee degmada wadajir oo ay ka howlgalaan ciidamada loogu talagalay inay sugaan amniga si ay u ogaadaan xaaladda nololeed ee ciidamadaas ay ku sugan yihiin iyo baahiyaha loo baahan yahay ee xukuumaddu ka caawiso annaga gobolka banaadir. Annaga oo uuna hogaaminayo guddoomiyaha gobolkana waxaan iyo maamulka degmada waxaan soo jeedinay baahideenna ku aadan sukuuritiga ama degmada ka jira ama ciidanku ay u baahan yihiin. Sida ay noo sheegeen guddiga, waxaa uu kormeerkan ku koobnaan doona ay ku tegi doonaan 17 degmada gobolka banaadir. Waxaa intaas dheer si guud ciidamadu waxay ku jiraan howlgallo oo hadda aan joogno qaybo ka mid a magaalada muqdisho. Xalay iyo habeen hore iyo maalmihii lasoo dhaafo dhan waxaa degmo walba ka socda baaritaan si lamida si loo sugo amniga magaalada guriguri. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay u dulqaataan oo inta bishaan iyo bilaha soo socdaba ay ciidamadu ay kordhinayaan howlgallada. Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.